waxaan jeclahay inaan fikrad idinla wadaago. Fikraddaasoo ah tamarta quwadda laga dhaliyo ama solar systemka, waxa af qalad lagu yiraahdo. Cilmigan solarka systemka ee tamarta laga dhaliyo waddankeennu waxa uu yahay ilaahayna siiyey qorax iyo biyo qaybta badda ah. Marka anigu waxaan kula talinayaa in dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ha ku noolaadaan ay xoogga saaraan tamarta quwadda ee qoraxda laga dhaliyo. Waxaanu haysanaa saalo, waadna ogtahay inaan saaladana laga dhalin karo tamar. Waxaanu haysanaa sidaasoo kale qorax oo ilaahay qorax na siiyey waddanka dhinac walba dhulka Soomaalidu degto. Waxaan kula talinayaa cilmiga qoraxda, qoraxmaal aan anigu bixiyey ee solar systemka, inay Soomaalidu gaar ahaan dhalinyaradu ay iminka xoogga saarto. Waa mustaqbalka, mustaqbalkiinu wuxuu ku xiran yahay tamarta. Marka igala wadaaga fikradda ah qoraxmaal tamarta solar systemka. Aad baa mahadsantihiin.